maanta waxaan soo booqannay mar labaad kayfe iyo farmaaj oo weliba hooyadooda ay dhanta ku hayso. Ayska soonka maqataa waa yaabaysaa, hase yeeshee farmaajo iyo kayfe waa laba mashaano ah oo hooyadood maamaystar ay hayso. Waxaa lagu sameeyey madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaare labadeedii ayaa saasa soo booqannay. Waxaa la soo gaarsiiyey $2,000 oo uu soo diiday ra-iisul wasaare qayb. Insha allahu madaxweyne farmaajo siinkeena waa ay dhiman tahay. Waxaan kala wadannaa carruurtaas iyo qoyskaas oo ah qoys dan yara oo dadka soo barakacay ah in haddii aan la tuuroyahay la ogaado oo xaaladdooda lagama raayo. Waxaan leenahay kayre iyo farmaajo soo barbaara oo kuwii waddankooda badbaadiyana allah iska dhigo. Haddana waa ku wareejinayaa $2,000 oo kayre uu soo diibay. Waxaan gacanta u gelinayaa dhaqanka anigoo Istir Cabdi Maxamed ah ku nool Muqdisho, farmaajihii kheyr ee hooyadooda ahay waxaa lacag liisoo hormarsiiyey oo ii soo dhiibay mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mudane waa mahadsan tahay, ilaahay waxaan kaaga beriyey caafimaad cimri dheer, jagadaanna ilaahay waxaan kaaga beriyey ilaa 8 sano iyo wixii ka badan inaa noo haysa oo aadan naga dhicin. Waxaan usii mahad celin karaya mahadka mudan abwaanguure oo masaakiinta aada hoos u fiiriya baahidooda oo aad iyo aad lacagtaas ii keenay oo gurigayga igu soo koray abwaanguure oo i qiimeeyey. Ilaahay kheyra siiya abwaanguure.